munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay meherad cusub oo nooceeda markii u horreysay laga hirgeliyay gudaha magaalada Cerrigabo, isla markaana lagu iibinayo qalabka xafiisyada, taasoo magaalada Cerrigabo ka hirgeliyay Ismaaciil Faarax Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ah ee magaalada Cerrigabo, kaasoo ganacsiyo kala duwanna ka hirgeliyay magaalada, isla markaana dhalinyaro kale oo fara badan shaqo abuur u noqday. Ismaaciil Faarax Ismaaciil oo ah mulkiilaha meheradan cusub ee Surut Furniture oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ulajeedada ku kaliftay inuu ganacsigan cusub ka hirgeliyo gudaha magaalada Cerrigabo. Qaybtan Surut Stationery ayaanu hore u shaqayn jiray, imagana waxaan kusoo daray adeegii furniture-ka oo ah oo aan magaalada hore ugu jiri jirin. Adeeggaas oo dadku caqabad fara badan ay kala kulmi jireen, magaaladana aan hore sidan oo kale marna ka furayn, lagana soo iibsan jiray alaabta furniture-ka qalabka xafiisyada magaalooyinka fogfog. Xataa waxaa suurtagal ahaan jirtay marka alaabta lasoo qaado inay dhexda kusoo shitiibi jireen. Marka bulsho weynta magaalada Cerrigabo waxaanu ogeysiinaynaa in dhammaan adeega xafiisyada, haddii stationery tahay, haddii accessory-ga kombyuutarada tahay, hadday furniture-ka tahay, iyo haddii decoration-ka tahay, inta baanu kusoo kordhinay. Waxaanu leenahay halkanna marti sharafta waxaan ku codsanaynaa inay noogu jeedeeyaan noona baarigaan. Qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka Sanaaga, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Cerrigabo, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa aad u soo dhoweeyay meheradan cusub, iyagoo mulkiilahana ugu duceeyay inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsigiisa. Waxaan u duceynaynaa oo baarigaynaa marka hore meherada Surut Furniture and Decoration oo inoo soo kordhiyay ganacsiga Ismaaciil Faarax Ismaaciil oo runtii wax badan magaalada kusoo kordhiyo ganacsiga intaan oo kaliya mahalkan. Waxaan nagaga toosan wada jir filling materials halka waxa yaalla Surut aan wada garanayno caan ku yahay. Waxaan u malaynayaa dee shaqaalaha ka shaqeeya waxa weeye waxay gaadhayaan 1,000 haddaan kama yaraan u malaynayaa. Waa shaqo abuur runtii uu sameeyey, waana wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay ganacsigiisa u barakeeyo jiri xafiisyada aynu halkan maanta ka helaynaa. Awalan waxaan baarigayaa oo tahniyad u jeedinayaa walaalkeen Ismaaciil oo aynu wada ducaynayno, oo runtii nin dhalinyaro ah oo sameeyey mubaadaro fiican oo ah inuu businesska meel fiican marinayo ah. Runtii waxaa wax kudayasho fiican ah inuu Ismaaciil nin dhalinyaro ah oo da'deena oo business guuleystay ah uu sameeyey. Aad baan ugu baarigayaa uguna hambalyeynayaa xerada cusub ee Surut Furniture. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa dhawaan u baahnay inaan xafiisiga wax yar qarbayno ee bur aanu dirin. Marka aad iyo aad iyo aad baanu aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Ilaahay maharadil barakaysana ka dhigo aanu barakeeyo. Horta Ismaaciil waa shaqsi buuxiyey kaalin ganacsi oo gobolka iyo dunidaba u baahnaayeen. Haddaan noobay wasaaradda ganacsiga dalkayska waa kubaadiyana waanu soo dhawaynaynaa. Ujeedka iyo mabaadida ay wasaaradda ganacsigu ku aasaasan tahay ayaa soo dhawayn ayaa ah dhiirigelinta iyo iskudubtaa geed kasta oo kusoo dhaweyn geed kasta oo ganacsi dalka furaysa. Annaga oo ka duwanayna qodobka koob iyo tobnaad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, taasoo ujeedkeedu tahay si ay bulshadu ay kobac dhaqaale u yeelan lahayd. Furniture iyo Ismaaciil inoomaaha kow oo waa 1,2,3 horeba weynoo furay oo magaalada hore ugu cusbaa oo stationery-gii ugu weynaa magaalada ahaa. Insha Allah weynaa inuu Ilaah u barigo. Waxaana insha Allah ku boorinayaa xafiisyada iyo dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba inay ka adeegtaan meherada oo qalabkan cusub ee la keenay gurigaaga inuu kuu geeyo buuno ballan qaaday. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa xafiisyada dowladda iyo dhammaanba in insha Allah looga adeegi doono. Ilaahay wax ka baryayna inuu baarigo, Ilaahay wax ka baryayna inuu ka dhigo meheradahan iyo meherada kaleba inay muujinayso horumarka magaalada kusoo kordhay.